بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. كل أنتم ناقصين خير، شرفت لي وسيد عبد الرحمن ومرك الله إذن الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسر دواد ما أنت برامج كان كذي إن شاء الله أستاذ أبتينا خير. ما أنتم حكى لنا 10 يرو تاريخة ماركتي أو كسر أبصرنا أرنتن فلسطين أرنتن فلسطين كسعوتها يو يهودن ما أنتوا عايزين شرح دونا وح معناها أي كوجل درهستان أنت بدن علماء المسلمين تا كارهان علماء الصومالي ده علماء المسلمين تور نبا الصومالي دون واقعيب كم يدونه الصومالي دون معناها لو ران كيين علماء المسلمين مركلي ره هذا معناها ويضد لغة بدن كوه الله معها مركا بل إن شاء الله تعالى شرحات بدن كسين دونا يا تاريخ هذا ملقي اللي بدون إن هداد غير وحبرشات هاي هدية أدمارك تي كل وحا أغسطية الشيخ أبي المرهير الشيخ أبي أما الشيخ أبي العابدين هذه الشيخ أبي الكاوتك ياتك يعني كلها يا معناها هداد لك وحبراني سيد واكن وحبر شقب صو إن مركك هو بادا خياري وحوي يورتا من مارك تي وحا الوجرة وقت كي دمات كي الوجرة دو يدا أرنتان ديل ديل ومدين عيار عيار ومدين حديث مركو رب الحديث كما نسينا هي حديث نبي وحبي صلى الله عليه وسلم وحا سوري سيد زينب بنت جحش أم ميت كم إذا أم المؤمنين كأنه هو يوين كأنه نبي يقول صلى الله عليه وسلم مكاه يجوعي بدنا هي عمره دي سنة كي هجرية ده أي تطبعات تاريخ الميلاد يعني كم بيجنا يدلح بقول سجال لاتن كي رسول صلى الله عليه وسلم حديث كان واحد سو وري لحية طبعا أصح جرب البخاري صحيح البخاري هجرة سعد سوم ورسالة وحكم إذا سينب بن الجحش يا عبد الله بن عباس عبد الله بن عباس وعميد كم إذا مفسرين القرآن كان النبي وأنا النبي جنا ذلك صلى الله عليه وسلم إلى البيت كه فلك سينب وحي تري صل وحي تري صلى الله عليه وسلم أيا والنبي جنا لي صبح صبح إذا كم إذا أيا ورد ذلك سو بود يسوع أرجع أحسن كدمنا رسول وحي صلى الله عليه وسلم ويل للعرب من شر قد اقترب عرب هلاك بوصول ناضي شرط صور دواتي درتين كدي رسول الله صلى الله عليه وسلم مانتا ومانكا ويان وسنتكم ميلادي ومركا يا هاي يحبغل سجال واتن هجرية دون هاي سنة كيس الضباط يا رسول كان صلى الله عليه وسلم يحيري مانتا دربي ولسي دول غرنين يا جوج وما جوج وحي كجبيان يعني انت صوك علي حديث كان بخاري بهجرة هداد قف حقرية تاي والعربي كرني سوى كالي حديث كان مارك تنجريس دار كرنا واللينك كا مركا فيديو كان بوك يوسف يعني ويب سايت يوسف دات كام هيا سوغري حديث كان لمبركيسي ميل كلي هذا بلادو فيري كل كام نبي يقول نور شيخ صلى الله عليه وسلم مالك هذا اي هجري تطبع هيد ميلادين ولا هيد لحب قول سيلا واتن ان يا جوج وما جوج اي درب يجيبيا انت عين لك اوكي مركا تضبطن بقى معناها مثلا يا جوج ما جوج لكو وسط كجيران يا جوج ما جوج لبس يدين سو رسول كوي صلى الله عليه وسلم ما انت دربي انت سي كجبيين مياد الرومين الرسول قال لي مد كلام تد ولقين ميل لو خده مياد انا ارك دد كمرك ميل لو خده هدي انت ان لي كجبيين او دين عكلا ارك كران او غاد هدا دربي كو سيده قران كا لو شيغي ما اهين دربي ما اهين معناها كور كددن فيرتيكال بوها معناها هدا waxyaabaha inta badan ka hadlo waxa weeye qofka duu heer jaamacad tacliin leeyahay engineering yahay waxana ka hadli fahmi karaa hadii kala hadii waa inaan iskala halgamo Soomaalida ma aragtay aan u sharaxo Soomaalida qeyr waxbarashada ku cuntahay aniga Ilaahay subxaana tacaala wuxuu igu nimcay faanayga maaha maalinkan bilaabay fasalka koowaad ilaa fasalka ugu sareeya Soomaaliya oo sadexaygii Yasiin Cismaan baan ka baxay dugsi sare shaax sabar sabay weligay Allah ay kaalinta koowaad kama digin marka fahankaygu alxamdulillaah aad iyo aad weligay buu fiicnaa حديث النبي جاء يا ذا القرآن كان الإنسان وفه منع هذا إله بقى مهضة له مركا هذا دوح علم جانا ما أنت كوش يجيو فهم كانوا في عين وقت غالن كتعطيك له وحوي واتكه الجميع سام معنا مره عن الله قد الصوفلك تد مرك حبس اللي قري هذا ميل جبيان ودنا عكلا يا أركان أنت إن لك ميان الصورة قال هني دربي جبيان أوكي سيا دربي غروف فهمت دربي جانا حبوب يالي دربي جانا الغرنين وكسم هي ميل يريد داري الباس داري الباس واحد ك ودن كندا ليرا روشكا يا جورجيا ليرا هذو نحية ويجي وبيجا هالك أمرنا وحليرا تريج مركا يا هالك هاد جنان جري
حديث كان يحصل تيار ان الرسول صلى الله عليه وسلم ويل للعرب من شر قد اقترب عرب هلاك بقى وصلناتي شرط الصور دواتي قدرتي خصوص تيار تقال كي غزاء ايام كحري دونا حديث كان هذا الحلفه ميزان في رساله مركا يواي ضدك ماشي دقنا النبي صلى الله عليه وسلم يجوج ما يجوج قتل مامي عربنا هلاكوا اوكي ماشي واحد دقنا وقت كان النبي صلى الله عليه وسلم قوميت كاميدا قوميدي ومدها تركيا تركي جليسكو يري هذا ولو رنجري خزار ومد خزار لي هذا وعداني ان لي رسكو جرتا ايام ماشي دقني نبدا اي صدري نبقى كومنت سمي يقول لك يا جوج ما جوج وين داير ويا جوج ما جوج داير كلي معها يا جوج ما جوج وعدانك يوروبيانكا يا اندها يا داير رسكو دري حديث النبي صلى الله عليه وسلم يقول لك بدو دو على ابا يكي مادين وانا يافز قولك يا جوج ما جوج وحال الجيبيي وقت النبي يا مركب ميش دقنا ميش واحد دقنا لابو ورتب مركب واحد دقنا ومضي تركي كها ummadii turkiga meesha deganaa marka waxay ka koobnaayeen laba ummad labada ummadna waxay kala yihiin goob turkis ummad la oran jiray oo turkiga ahaa waa dadkan hadda turkiga la yiraahdo meesha ka soo farcameen sida maareyt wadankan turkiga kazakhstan ku la yiraahdo hadda toddobaad ka hor yiri xijaabkan tuurayna dumarka xijaabkooda waa mamnuucayna kazakhstan waa turkmenistan waxaas oo dhan ilma istaan oo dhan ergeystan macnaheedu waxa weeye waa sida ingiriiska land soomaalidu soo meelo kuma magacaaban Soomaaliland iyo Puntland iyo Ereygaland waa dhul Soomaa markasta oo maqasho Afghanistan, Kazakhstan, Turkmenistan, Tajikistan, Kyrgyzstan, istaankaas waa Persian macnaheedu waa dhul soo Kyrgyzstan hadii lagu dhaho waa dhulkii Kyrgyz dadka la yiraahdo Kazakhstan hadaad maqasho waa dhulkii dadka la yiraahdo Kazakh Kazakh Turkmenistan hadaad maqasho waa dadkii waa dhulkii Turkiga sida Soomaaliland oo Puntland oo kala meelo garatay khayaaray kolka dadka la yiraahdo maareeyta goob turki oo turkiga iyo waxa degana qabiilka loo jiray qasar qasarku waxay ka koobnaayeen laba ummad dadka badankiisu oo indheer iyo cadaan isku jira iyo niman tiba gududan oo boqorada nimanka tibaha gududan ee boqorada xusuusta magacooda waxa la oran jiray ashkenaz ashkenaz maanta waayo ashkenaz waxa weeye waa germanic tribes waa galbeedka yurub iyo qaarada yurub badankeeda guud ahaan galbeedka yurub gaar ahaan قبيل هدا دوني اشكناز فاو او ودي ورا بتزين تو مرتو وان يوان كان ليرا نورديك نورديك قال اسكو يرا واحد اسكو يرا هذا ان يوان كان ليرا هذو نوروي دنمارك يا سويدن صدح له واحد اسكو يرا هذا اسكندنافيا اما نورديك نيشنز كون كلا ماركتي ان اكتو دا اللي هذا فينلاند فينلاند يو اشكناز كما لكن اصل كود تركي تركي جاي ولا ليه يدي يهان يجي يهان غير واساس كل كان نيمان كان وحكومه جيري ماشي بورتوي في جيري بورتوي مدح بيزان بهاي بس وصح حديث النبي صلى الله عليه وسلم مرق نوت نام رسول الله صلى الله عليه وسلم يا جيجي ما جيج والله ما بد بيسكو جيران وين نديري وانا ما تيجي بدودن هي خصوصا انا واحد يري اشكناز دت كان لورن جيري ماشي دغنا دت خير هير بس بيل جيد او كلا نتنياهو ولديسا يهود أمريكا جوتو حال إيرادا يو إسرائيل جوتو حال إيرادا أشكناز بقول كي بس ديت نيشان ويران يهود ما تجيتو حال إيرادا أشكناز من إسرائيل كرون توارد ما بيتون بري طبعا بقول كي بتوان كريا كه نجيب جوتو بروا وحيا حتى توان كريا كل كا لبضع قرو تركيا وحد عادي مركا وحد عادي مركا خزر يا لونجري كو يهود وحال لونجري خزر بالونجري لكن وقت كان النبي صلى الله عليه وسلم يهود ما يصنعين هذا عمرك جيري الرسول صلى الله عليه وسلم قدم صارت عمرك يا عيد ميلادية تاريخ عدان يروي عنك تضرب بقول يا فرت عمرك يا عيد أيوة حد عيد دين يهود بقول كودي أيام عمرك تي بقول بلان بالرنجري يا دين يهود قاطي يجونا بقول كودي وحوي قان كجان كجان مريك هذا جوز ما على لاست نيم كوعان كجان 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 هو اللغة دي خسر كل الجرين oo maaragtay hadduu lahay yiroo yahay ay ku hadli jireen yaa macnaheedu wuxuu yahay boqor marka luqadan hadda ay yuhuuddu ku hadasho yuhuuddu yurubiyan ku hadli jireen waxa la yiraahdaa yiddish yiddishku waa luqad ka samaysmatay way qariyaan nimankani waa khatar way qariyaan luqadda waxay sameeyeen caddaanka si iskaga gadaan inay maaragtay ka mid yihiin waxay sameeyeen luqadooda yiddishka ahayd bay xuruufaha
هبرو ku qoreen هبرو هبرو alphabet bay ku qoreen laakiin shaqo ma lahan luqadii nabi muuse iyo nabi yaquub alayhi salaam israa'iil danisi soo hayday ku aljireen shaqo ma lahan luqadii yurubiyana iyo farti ku qoreen kow kadib maxaa dhacday marka 740 markii miilaadiga ahayd bay diinta yuhuudda qaateen markay diinta yuhuudda qaateen khasaar bay ahayd خليف عمر لك عمر بن الخطاب رضي الله عنه لا يصوب الله إلا يا عباسيين تغرني إلا يتونا دقال بيقولوا جير المسلم وأنا كور جوك سدين المسلم في قبصدان بريق يورو الكاميلة قرتنا خياري وحالة وحكا كورية ماشي نادي كل جسد دقانا موغوية عراق مسلم كوا ودافو ويا حقاس حقا بريق وكور لوير كعي ماهاني مركا بحاد عظيم مركا مدكت دي بمركا نمانك خسر كاها يقوم تركه وصعود وقت النبي يجا ايا داري الباس جبي ماشي يجوج ماجوج لجسمي تاريخ عنا يجوج ماجوج لدونك افريقيا اللي قمش يجين كتبتي ورا حتى افريقيا اللي قمش يجين ان قلبيت كيوروب اللي قمش يجين واي رومان كي اسبانش كي اوري طيب ادان كي يجوج ماجوج ما يسنا هاني يوم كل كان يجوج ماجوج اصل كود وحي كسو جيدان وكان يرا كوكسكا كوكسكو وكونفورت الروشكا كاي عدان كنا اللغه الانجليزيه وحي تراهذا كوكاس is the original homeland of the European. halka ma aragtaan maantana waxa European jooga cadaanka maanta jooga boqolkiiba ugu yaraan 80 waa yaasalkoodu waa yaajuuj iyo maajuuj waqtigii yaajuuj iyo maajuuj baan ku jirnaa yaajuuj iyo maajuuj dhulkooda isuguma jira waa inala joogaan adduunyada xadiiska ayaa xusuusta nabigu wuxuu yidhi sallallahu calayhi wasallam maanta yaajuuj iyo maajuuj soo kaada rasuulku wuxuu yidhi sallallahu calayhi wasallam يجوج مانتا شر بوس دواتي عربتا ويل للعرب من شر قد اقترب هلاك بوس ناد عربتا شر تبان سو دواتي مركا نمك خسر لونجر شم بقولو صلي مسلم بلجرين كدي بو حد على قرن جي لو تونات نمك كلا يجوج ماجوج دال لونجر بونغول خصوصا تا مونغول كا يا تركي هو هل امدا سل كودا او ساي او غادا تد كان هدا منغوليا اندرانا وتد دال كي من مونغول كي هوري تد كي يجوج ماجوج غان جي وحي اهين تد ان دايرير او سما كان تنعس بالمثل نكي قراغا بيرشيان كا وخصو شيغي ان ميد كميدا ان ويلشي وي ماركتي ان غجسخانه او وها ايا وخصو ياشي تين مدو يو ان دب مدو وحالي وحا ما جيري مركو وخصو با يري كان ملا او بو مي وايو يا جيج ما جي نمان كا ري غجسخانه وحي لهاين تن عص تن عص بير هاين وين انا يراين اكزاكتلي رسول صلى الله عليه وسلم شيغي سو ماركتان كلكا وخا دحدي ماركا ان ninka loon jiray gajisxaanna wuxuu lahaa walaal buu lahaa walaalkii wax loon jiray khasaar waa nimanka khasaara kolka khasaarkii nimankan ajibiyey kale iyo yaajuuj maajuujka way kale yaaceen bariga yurub bay galeen bariga yurub markay galeen kadib yurub saas ay ugu galeen aakhirkiina 1948 waa nimanka la baxay state of israel halkaa meel aragta kadib nimanka la yiraahdo state of israel waa nimankii asalka dribiga jabiyey nabigu sallallahu calayhi wasallam markii uu riyada uu noo sheegay in yeeji maajid dribiga baanta inta laga jabiyey oo soo galay okay marka la xadiiska ku noqon nabigu sallallahu calayhi wasallam weelu al arab min sharri qad iqtaraba halaag baa usuu maada arab maanta sharri soo dhawaati waa yuu nabigu sallallahu calayhi wasallam yeeji maajid dribiga inta jabiyey sayna bin jahash xadiiska baan qamaysay waxa ay tiri rasuulka allah miyaan al halaag iyadoo dad wanaagsan ugu jiraan rasuulku wuxuu yidhi haa dhacam waa laydin halaagi markay xumaanta ku qajan waa maanta la taagay okay rasuulku sallallahu alayhi wasallam ma dhihin weelul muslim xadiis ka fiir sadaya weel weelul arab arab halaag baa usbuunaaday si aad dirteen fiiri waxa weeye waa inaad maskaxiyan wax dhisi karta adu hadaa tiraahun sheekh ibn bayiru anoo aan ka daba dhihi damiin baa tahay waa inaad waxan wax dhisto waa inaad tinkirtid waa inaad fikirtid you have to think waa inaad fikirtid waa inaad maskaxda ka shaqaysiisid الله سبحانه وتعالى القرآن كفر يريد القرآن القرآن كفر من رشعي إن قرآن الله سبحانه وتعالى يسوي تجيه لقوم يتفكرون تتفكر إياه وما ضحك شقيان يا الله كاني أمد ولاد هبل بايرون معناها ماها وأين ذو حم برطاء ذو كلك هل كاو حن كارك نا نمن كي يجي يوم يجي يوم النبي وارك صلى الله عليه وسلم لا تصي هذه الرياء هذه كلامين هذه المجيبية هذا ود وين أيه وحي وطبعا نمن كلي هذا عرب هذه عرب كريستيانيين مسيحيين هذه مسلمين هل كان يلا رجع هذه تصور رجع أوكي ما أنت رم حاكة دع مركا محا ما أنت قصدك السعودة سو حسوق كم السعودة قصد ما أنت فريد يي عداوة وقوان واللي قال يبغوا ضد كل الدنيا يميل رجع أفريقيا يبغوا إنما كان إسرائيل شيء كذي يبغوا سكح السوق يميل رجع مايا وهي جوج ما جوج أسر كل ده خسر بالوينجر محا دع مركا سنة مركو هلا بدي يكون ما يسجلش إني سجل كي
laba sano kadib markaan college ka soo baxay ayaa buug waxaan akhriyay buug aan hadda hortiina yaallo oo la yiraahdo Thirteen to Thrive qabiilkii 13-aad waxaana qoray nin yuhuudi ah oo la oran jiray Asral waa la oran jiray Arthur Kessler. Arthur Kessler wuxuu ahaa qoraa caalami ah oo yuhuudi ah oo asalkiisa oran Hungary waddanka Yurub ku dhashay hase yeeshee Britain iyo Amerika tegey. Ninkan qoraabu ahaa ninkan wuxuu buugga ku sheegay in yuhuudda maanta joogta 900 aysan ahayn ee bani Israa'iilkii hore ee ay yihiin Yurubiyaan iyo dad Turkiga oo yandheer isku jira oo diinta yuhuudnimada qaatay. Boroggii Saardiin sheegay wuxuu keenay nimankii carabta ahaa ee iyagu meesha tegey sida ninkii qur-aanka carabiga ahaa ee noola qarnigii 10-aad ee la oran jiray Ibnu Fadlan. Waxaa kulli wax alla wixii qoran Almaqdisi baa tegey, Ibnu Fadlan baa tegey, wax alla wixii Ibnu Rustaa tegey, wax alla wixii qoraay carabayaalu keenay waxay ka qoreen waxan dadkani waxay yihiin. Ali Ibnu Fadlan oo kale wuxuu buugga Arthur Kessler u sheegay inuu Ibnu Fadlan yiri dadkan waxaa la yiraahdaa waa dadkii ka hareya Juuj iyo Maajuuj, waana khasaarka, waana dadkiisi isaga akhayra meela garateen. Kolka xadiisyo badan baan fasiri doonaa sida bilibid xadiiska nabigu sal alla wasalam xadiis qudsigii alla subaana rasuulku noo sheegay inuu alla dhihi doono ilaahay subxaana watacala u dhihi doono nabi ciise oo nabi ciise waxaan soo deynayaa addoommo ka mid ah addoommadeeda cidina iska celin karin ee dadkeeda muslimiinta muminiinta kula jirta uurta duur kora soo xadiiska dheer muxuu sultaan culimo badan baa waxay yidhahdeen Yaajuuj iyo Maajuuj laiskama celin karo. Okay, waqtiga aan laiska celin karin Yaajuuj iyo Maajuuj, it only applies waqtiga waxa uu ku sugan yahay keliya maalinkaas nabi ciise, waayo xadiis kale nabigu sheegay sal sal culimadu waxay sheegaan 800 oo qof ama 1200 iyo haysan nimanka Yaajuuj guna malaayiin. Yaajuujka maalinka nabi ciise weerari doonana waa shiinaha iyagoo malaayiina iyo nabi ciise weerari doonaan, marka nabi ciise awood ma leh inuu soo celiyo. Taas waa alla yiri subxaana watacala buurta duuraa tuur siinaay buurta duur saar baa la jawaab buur ka mid ah buuraha falastiin taalla kow, laakiin Yaajuuj Maajuuj waa iska celin karaa, waxaana la iska celin karaa waxa weeye ilaahay subxaana watacala qur-aanku wuxuu nagu sheegay sirtii fiiri wax kasta qur-aanku jiraan, laakiin innaga ayaa damiyina maskaxdeena ma shaqayso. Alla subxaana watacala nooga sheegay inuu dulqarnayn derbi xadiida ku sameeyey, derbi xadiidku waxa weeye waa gantaal iyo misaayo yaa laiskaga celin karaa nimankana, waa saas. Marka culimadu tiraahda Yaajuuj Maajuuj laiskaga celin karo, waa iskaga qasantayba Yaajuuj Maajuujkii waxay u haysteen inay meel ku jiraan waraan Yaajuuj Maajuuj jin maaha malaa'igna maaha, saa darteed sabab ma jirto waa inuu subxaana watacala nooga qariyo. Waxaadna ogaataa addoommada ilaahay subxaana watacaala hadduu ciqaabiyo ciqaabta runta aakhira taalla, see loogu xiraa meeshan war kuwa ugu dambeeya imaanaya waa raaci ugu dambeeyey nimankani 200 sano ilaa waqtiga nabiga sal alla alay wasalam suurat alkahfi qisada dilqarnayn kadib baa lagu sheegay way iskorkorayaan ilaa yowmal qiyaamaha adduunka waxaa xukumaya Yaajuuj iyo Maajuuj. 200 sanona maqoomeed cusub baa timaado kuwii hore dhan baabiisa ka bilaaba taariikhda waqtigii nabiga kadib goo turku baa baabay khasaar baa ku xigay kadib nimankii Hans baa kasii horreeyay iyagana atila han loon jiray oo iyagana asalkoodu mongolia ka yimid oo Yaajuuj iyo Maajuuj ahaa maaragtay kadib mongolki iyo tartaarkii baa ku jiray iyagana Yaajuuj iyo Maajuuj. Macnaha sheekh Mustafa ka sheekay waxa dhan tartaar buu sheegay, tartaar maaha, tartaarku waxay keliya ahaayeen 130, waxa kale oo dhan waxay ahaayeen dadkan la yiraahdo mongolka maquul baa hindi waa nimankii hindiya qabsaday aakhirkii dambe waa muslimiin waana Yaajuuj iyo Maajuuj oo dhulka iyaga qabsaday, macnaha saasay ahayd. Soo ma garataan akhyaaray? Marka horta culimadeenni wallaahi wallaahi arrinta taariikhda waa ka indha madow yihiin ilaahaygu kolka. Kadib saasay ahayd, kadibna waxaa dhacday marka nimankii khasaarku markay baabi'een adigu 100 sano ka hor intayna baabi'in ka hor qarnigii 10-aad adigii qarnigii 11-aad meelaha qabiil ka mid a qabiilada ugu xoog waaweynaa ee boqortooyada khasaar ka tirsanaa oo la oran jiray Uguus Turkig bay ahaayeen ayaa muslimeen. Markay muslimeen abaanduulahoodii waxaa la oran jiray Seljuug. Seljuug way muslimeen, carab oo dhan bay qabsadeen. Carab oo dhan markay qabsadeen, odaygaa Seljuuga ee hogaaminaya nimanka Turkiga ee muslimay wuxuu ahaa jarnaal ka tirsan boqortooyada khasaariya, bas isaguna waa Yaajuuj iyo Maajuuj. Sidaa darteed markay muslimeen, wax alla wixii Yaajuuj iyo Maajuuj taariikhdeeda ku saabsanaa Islaamka way ka tirtireen, waxayna fangareeyeen oo keeneen oo ay maal ku bixiyeen in la yiraahdo dhulkoodu ku jiraan. Waa dhulkoodu ku jiraan Yaajuuj iyo Maajuuj. Yuhuuddan maanta joogta waxa weeye waa hadduu ilaahay idiin roon yahay waa hadduu ilaahay idiin roon yahay waxa weeye waa Yaajuuj iyo Maajuuj dhaba. Yaajuuj Yaajuuj iyo waxa weeye iyo Maajuuj dhaba weeye akhyaaray saa u ogaada. Nimankani waa joogaan adduunka korkiiseenay saaran yihiin,
suuxa garateen maaha. Marka waxa weeye macnaha yaajuuj iyo maajuuj waa dadka maanta jooga. Marka khasaarku maxay sameeyeen? Marka 1948-dii magacii bay iska bedeleen, waxayna la baxeen Israa'iil. Saasina waddo ku qabsan Soomaa. Xadiiska Nabigii bay isqabanayaan sheekadan, ana way isqabanayaan. Aad baan u arkaa nimankan kale Ingiliishka la yidhaahdo naftigoodu ma aha, dadkan Britain British sheegta British ma aha asalkoodu, iyaga asalkoodu iyagana waxa weeyaan waa dad la oran jiray maaragtay maaragtay waxaa la oran jiray Anglo iyo Saxonis iyo Jutes baa la oran jiray. Scandinavia kasoo guureen, fiirsayaa Scandinavia kasoo guureen waqtigii Nabiga sallallahu calayhi wasallam, adugu xoogaa yar ka hor. Soo ma aragtaan kadib markay halkaa degeen dadkii Britiska ah magacooda qaatay British bay la baxeen, sida kuwii khasaarka markay Israa'iil tageen 48-kii ay Israa'iil la baxeen. Marka soo ma aragtaan NATO in gebigeedu hadii jir madaxweyneedu ka yimaado Nordic yahay Denmark ama Norway meelaha ka yimaado, ee dadkan hadii yuhuudda jooga Israa'iil iyo dadkan la yiraahdo Nordiga Scandinavia iyo dadkan Anglo-Saxonka la yiraahdo iyo dadkan Germaniga la yiraahdo waa Amerikii Western galbeedku waa isleeyihiin, waana hal ummad, asalkooduna waa Yajuuj iyo Majuuj, waana kuwii boqortooyadii Rome jabiya ku jiraan. Vikingku waxay ka timid maaragtay Vikingka iyo Angelos iyo Jews iyo xataa kuwii Rus la oran jiray Ruushkii hore, dhammaantood Yajuuj iyo Majuuj bay ahaayeen. Soo waxa garateen maaha maaragtay asalkooduna waxa la oran jiray Ashkenaz. Ashkenazuna waa nimanka khasaarka madaxda ahaa, wayna tibu gelinayeen, waana Yajuuj iyo Majuuj. NATO iyo Ruushka iyo Shiinaha saddexdaa quwadood saddexduba waa Yajuuj iyo Majuuj. Anoo arrintan rumaynaya qabrigaa la geli, qofkii ila rumaynaya Ilaahay caqli cilmi siiyana welcom, haddii aadan qaadanayna haddii nasiibkaan cilmi weyn baan ku siiyey wallaahi. Kolka waxa weeye macnaha taas waa taas. Nimankan Yuhuudda la yidhaahda waa Yajuuj iyo Majuuj, waana la iska celin karaa ogaada, waana dhab. Carabtana waxay u qabaan dhibcaansho weyn. Xadiiska Nabigaana noo sheegay sallallahu calayhi wasallam, waxa culimada Islaamku ay nagu sheegi waayeen in asalkoodu Yajuuj iyo Majuuj yihiinna, dee culimada Islaamkaba muslimiin asalkoodu Yajuuj iyo Majuuj oo Turkiga ayaa haystay 700 sannadood, mana kuu sheegayaan 700 sano in la haystay? Way arrintan aad bay u qariyaan. Haddii jaamacadda Madiina aad kasoo baxdeen, haddii Aali Sacuud naftigooda, qoyska Aali Sacuud waxaa keenay madaxweynihii ugu horreeyay Israa'iil oo loolan jiray maaragtay Chaim Weizmann baa la oran jiray, isaga ayaa Aali Sacuud keenay. Waa madaxweynihii hore Israa'iil, yuhuudigu ahaa Ingiriiska yimid, asalkiisana yuhuud Ruushiyaan ahaa. Kulli kulli akhyaaray dowladdii Cusmaaniyiinta markii la riday waxaa dhacday 1924-kii adu 1924-kii iskani waqtigiisa maxamed dagaalamay, dowlad walba oo bariga dhexa oo carabaha muslimiina Ingiriiska iyo Faransiiska ayaa kala qabsaday. Markay kala qabsadeen waxay yeeleen kaaba qabiiladii carabta ahaa ee jaajuusku ahaa maaragtay gumaystiiye Ingiriiska iyo Faransiiska ayaa madax looga dhigay. Waana wax maanta carab haysta. Dadkani waa dad lasoo shaqaaliyey, waa dad soo carabiyey, waxaa meesha haysana Yajuuj iyo Majuuj. Teeda kale weligaa ma isweydiisay waa maxay sababta ay nimanka reer galbeedku mar kasta u yiraahdaan anagu Israa'iil baan la jirnaa. Okay, qaato waa tani. Mareykanka markii la sameeyey jamhuuriyadda la sameeyey maaragtay 1776-kii constitution waxay ku qoreen in lacagta Mareykanka ay daabacan karaan iyo kongareska Mareykanka. Kadib nimankii yuhuudda ee bankariska waa la dagaalameen, 8 madaxweyne dileen oo ugu dambeeyey madaxweyne Kennedy si ay lacagta Mareykanka u qaataan. Ugu dambeynna 1913-kii ayaa lacagta Mareykanka la wareegeen. Kennedy baa 1963-kii isku dayay inuu kasoo dhiciyo, dhegta dhiiga loo diray, weliba camera live HD baa laga duubay. Soo ma aragtaan kolka madaxda galbeedka halina hadli kara maran, lacagtoodu dhan nimankan khasaarka ayaa iskale, nimankan khasaarka ale maalkooda iyagaale investmentiga iyo kulli siyaasiyiintooda wuxuudu dhanba waa dad jeebka ku jira, ma hadli karaan. Sidaa darteed markuu Netanyahu yiraahdo fariista waa inay fariistaan, kaca markuu yiraahdana waa inay kacaan. Waa dad maaragtay saasi gebigooduba saa ila socdaya. Kolka nimankan yuhuudda maanta Israa'iil sheeganaya asalkoodu waa Yajuuj iyo Majuuj, waxaana la oran jiray Khazaariya, dhulka Khazaariya la oran jiray, iyagana waxa la oran jiray Kaysaris. Meesha ay deganaayeenna waxa weeye meeshan hadda la yidhaahdo koonfurta Ruushka, maaragtay Balaagsiiga, halkan maaragtay webigan maaragtay webiga Volga waa koonfurta Ruushka, meeshu uga daro Kaspiyan Siiga,
halkaas way deganaayeen waqooyiga georgia dhulka hadda bariga webiga danube badda black sea halka uga daro xudintooda weynna waxay ahayd ukraine waana sababta hadda ruushka iyo ukraine isku dilayaan because iyagaba waxay tuseen in yuhuudda bariga dhexe israel degan ay dhibaato ku tahay adduunyada sidaa darteed waxay yidhaahdeen waa in la raro oo la celiyo la geeyo ukraine meeshay asalkooda ka yimaadeen waana niman caddaana shaqo kuma lahan bani israaiilkii 12 wiil ahaa iyo 12 qabiil ee reer bani israaiil sababta uu ninka qoraaga yuhuudda artal kasler uu yidhi 13 tribe waxa weeyaan waa qabiilkii 13 bay ku yihiin 12 ilma yacquub ee nebi yuusuf ka mid ahaa halkaa meela garateen waa niman caddaana ilaahiin subxaana watacaala qur-aanku ku sheegay wuxuu yii waakii subxaana watacaala suurata isra ku sheegay yuhuudda kuwii reer bani israaiil runta yuhuudoobay waxaa lagu dirayaa man asadduhum qof tusa cadaab xun ilaa yowm alqiyaama waayo waa yajuuj wamajuuj waayo waqtigii nebiga sal alla alay slam dhowr boqol oo sano ka hor iyo markii makal markii baytulquds laga cayiriyey waqtigii nebi ciise maaragtay ilaahay dheelmiye kadib alla ila mayna salbina mayna dille allah kor u qaaday waqtigaas reer bani israaiilka way qaxeen waxayna tageen dhulkii yajuuj wamajuujka waa lost tribe israel nimanka la dhaho yajuuj wamajuujka khasaar iyo turkiga ahaabay ku darsameen way ku darsameen waxaa kaloo jira qabiil waxaa kaloo jira turkiga ahaa oo nebi ibraahim calayhi salaam kasoo farcabay iyagana waa jiraan marka maadaama yaajuuj maajuuj ku darsameen waa lagu ciqaabi doonaa ilaa yowm alqiyaamaha kolka nimankan jooga hadda israaiil haysta ee maaragtay dumar iyo caruursa u dilaya waxa weeye asalkooda waa yaajuuj maajuuj iyagiibaana waxay istuseen naftigooda hadda magacdil baa lagu hayaa waxaa la rabaa in adduunku noco meelahani xamaas gasheena waxa weeye waa meelihii kuwa ugu adkaa ugu meelka adkaa ee nijaasta ay deganaayeen weeye kolka waa la rarayaa de waxay rabaan inay dib u celiyaan oo ukraine geeyaan anusu waxaan u malaynayaa xadiiska nebiga yidhi sal allahu calayhi wasalam maaragtay afrusabaanka macnaha muslimku yuhuuddu waa layn doonaa malaha xadiiskaasaa yimid oo maaragtay waxa meesha loo keenaya waxbaa ka jira say tahayba nimankan meesha jooga la socda waa yajuuj wamajuuj waana nimanka maaragtay un t iyagaa sameeyey ururada dhan civil society-ga iyagaa sameeyey waxaadna ogaataan wax alla waxa xun ee adduunyada ka jira iyagaa keenay bas ilaahi qur-aanku wuxuu ku yidhi subxana watacala isagoo ka hadlaya nimanka wayascauna fi lardi alfasaad dhulka alla wuxuu subxana watacala fasaad bay kula socdaan fasaad kastoo dhiig la daadiyo beeraha la gubo webiyada la sumeeyo pollution lagu keeno xataa cirbadan dadka lagu duro waatay dadka ku dhamayn doonaan boqolkiiba 7 dadka adduunka bahashaasay ku dhamayn doonaan waana wax iska cad waana sababta akhirka iyaga naftigooda loo xasuuqi doono kolka waxaad ogaateen dadkani waa yajuuj wamajuuj maanta jooga netanyahu waa yajuuj wamajuuj boqolkiiba boqol waan arkay fiiri caddayntani hortiina taalla ninkan wuxuu yidhi bruof ashkenazi jews ar people of gog and magog ashkenazi jews yaa layidhahdaa yuhuuda israiil joogtaa layidhahdaa akhyaaray waxaan rajeynayaa maaragtay intiina luqadda ingiriiska taqaana bugog waalidiin diyaariya casharo waaweyn akhrista maskaxda ka kora wadaad miskiina oon maaragtay luuqado kale aqoon waxyaalo kale aqoon taariikhda adduunka idma bari karo xusuustana macnaha culimo badan baa dajaal raaci doonta oo dhihi doonta waa saas haddaba way bilowdeen culimo muslinoo maaragtay xumaantii ammaanaya kolka waqti xun baa lagu joogaa ilaahay naga koriyo towxiidka diyaarsada waxaadna ogaateen magaalooyinka la yidhaahdo smart city smart city waxa weeye waa magaalooyinkii dajaal ka carar rasuulku wuxuu yihi sal alla alay slam dajaal markuu yimaado ka carar baadiyaha tag magaalada smart city waa magaalooyinkii dajaal waana meeshu rasuulku ku amray sal allahu calayh wasalam inaad ka cararto ma garateen akhyaaray marka smart city waxay bilaabaysaa 2030 wixii kadib ad 7 sano ilaa 6 sano kadib 7 sano iyo 6 sano kadib haddaad qof muslim ee towxiida tahay magaalooyinka ka carar baadiyaha tag xaaladdu ma fiicna haddaadan irumaynna nasiibkaaga iska ciyaar assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh